كلن تو ناكسن دا وضي يلا وسلطان كتير فيو كوسو قد بنيا وراك أقود بيا الصومالية قدر بدن قيف تنكو أيق نوحة وح أقو وين ملحوينا هالصومالية حسن شيخ محمود ومر كان كارك السياسة دا كوفر قلب تليها عيدا كسلوب تصومالية تليها شوب السياسة دا كوفر يفل الصومالية أو وجع صوب يلا طي جو أنا وين رزول شرح مسه يقدوم يا آدم دوبه ميو جاري كراتليها السلوب تصومالي muxuuse ka galaa xiisadda koonfur galbeed kulanka saacadaha badan qaatay ee dhex maray taliyaha suluubta soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadd qodobada deeradda lagu saaray ayaan kuu soo gudbanaya kulankii ugu xoogganaa oo ka soconaya magaalada baydhabo caawa xildhibaanno ku soo qulqulaya maalinta baritana tegaya koonfur galbeed kadib markii la fasaxay diyaaradaha tegaya gobolka bay iyo etoobiya oo ka faa'iidaysanaysa xiisadda soomaaliya iyo sidoo kale koonfur galbeed waa dowladda dhexeda soomaaliya iyo koonfur galbeed hambalyo ka timid addis ababa oo soo gaartay baydhaba ayaan kuu soo gudbinayaa maraykankana waxau qaaday go'aan culus oo la xidriira xiisadda etoobiya iyo soomaaliya kadib markii ankara ay si hoose dib ugu dhigtay wada hadalkii loo ballansanaa go'aannada soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya in meel looga soo wada jeesto iyo taliyaha xoogga soomaaliya oo amray in ciidanka xoogga dalka ay wajahaan ciidanka etoobiya kadib guutooyin cusub oo tababarra loo soo xiray saacada cor qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal dadka soomaaliyeed gaarsiiya waa warkeenna habeen soo dhowaada madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa markaan kaarka siyaasadda koonfur galbeed saaranaya aba saartayba taliyaha ciidanka asluubta soomaaliya taliye mahad cabdiraxman adan oo loo yaqaano aba loo garo og yahay taliya shub xiisadda koon fur galbeed eo fila soomaaliya ayaa markaan lagu wajahayaa sodoga lafta gareen oo ah oday soomaaliyeed hogaamiyana tal waa taliska ciidanka asluubta soomaaliya sida ay muujinayaan warbixino hoose oo suldaanka tv o helay xiisadda ayaa cerkii isku shareertay koonfur galbeed iyo fila soomaaliya safarkii raiisal wasaar xamse cabdi barre uu ku tegey magaalada baydhabo ayaa noqday midba uga sii daray xiisadda iska daa in laisku soo dhowaado oo go'aan laysugu yimaadee dad badan ayaa qaba in inta la qariyey ee xamse u ku soo arkay baydhabo ay aad u badneed sababtayna go'aano qaraar in laga qaato fila soomaaliya iyo sidoo kale in e taliyaha ciidanka asluubta soomaaliya ugu dambayn madaxweynaha soomaaliya uu u sheego in xalku uu xaggiisa ka jiro kadib markii xamse cabdi bare iyo aadan maxamed nuur aadan madoobe labaduba ay ku guul daraysteen in hogaamiyaha koonfur galbeed ay ku qanciyaan in muqdisho uu keeno aba uu yimaado sodaalkii raisal wasaare xamse waxaa ka dambeeyey in guddoomiyaha baarlamaanku uu yidhi halleyga sugu aniga markan maalmo uu qabsaday ayaa dhammaaday haddana xogtu waxay intaasu ku daraysaa in ugu dabbayn madaxweynaha soomaaliya uu xafiiskiisa uga yeedray taliyaha ciidanka asluubta soomaaliya generaal mahad kulan saacado badan qaatay ayaa dhex maray taliyaha asluubta iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadd kulankaas ayaana diyaradda lagu saaray sida ay muujinayaan ilowaraedyadu in xalka madabeesa loo helo xiisadda koonfur galbeed taliyahan oo la og yahay inuu saamayn ku leeyahay siyaasadda koonfur galbeed ahna sodoga madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis ayaa la soo warinayaa inuu iminka go'aanka ugu dambeeyo laga sugayo warbixinno hoose ay muujinayaan inuu yidhi aniga xitaa go'aankan inaan xal deg dega ka keeno suurtagal ma waana sababta ugu weyn ee waa natiijo kale aan looga filo karin sida ay qabaan ilo xogogaala lama oga xaalku meeshu ku biyashubo doono sidoo kale go'aannada la gaarayo meeshaay ku dhammaad doonaan lama oga waxaase muuqata in go'aanno qaraar lakala qaatay safaaradaha la kala rartay weliba si aan gabasho laheyn haddaba magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay waxaa ka socda kulan aad u culus oo hordhac sidoo kale maalinta berita waxaa lagu wadaa in magaalada baydhabo ay tagaan xildhibaano ka mid a labada aqal eb waa xildhibaano ka mid a golaha shacabka oo ka soo jeeda konfur galbeed kuwaas oo lagu wado inay tagaan baydhabo haddaba madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin dhalisay hadalhayn xooggan kadib markii ee arrimahan ay noqdeen kuwo ibafur u noqonaya meesha hoggaamiyaashu iyo dowladda dhexey kala joogto guud ahaanba waana go'aanno culus oo suurtagal ka dhigaya in boogtii huursaneed ay bannaanka timid dabadeedna la ogaaday meesha la kala joogo ka dib maalmo kor leyska eeganayey ugu dambayn lafta garan uu noqday ninka bannaanka keenay ajandihii vila soomaaliya waana sababta ugu weyn ee loogu nisbaynayo in arrintaasi ay noqotay midda aad ka loo hadal hayo baydhabo ayuu ka socdaa kulankan xildhibaanno kale ayaa ku sii jeeda waxaa la fasaxay duulimaadyadii hay-adda duulista rayidka ayaana shaacisay inaysan haba yaraatee wax duulimaada oo hakisay aysan jirin kidib war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskeedu haf qoraalka hayadda duwlasta rayidka ee ay soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duulimaadyadii tegi jiray baydhabo aysan waxba iska beddelin oo sidoodii ay, -sido ay u safrayaan waxa ay xaqiijinaysaa ayaa lagu yidhi dhammaan shacabka weynaha soomaaliyeed inaysan jirin wax isbeddela ama hakada oo ku yimid duulimaadyadii maalinlaha ahaa ay ku tegi jireen diyuordu magaalada baydhabo dhinaca kale xubnaaynu la hadalnay oo maamulka garoonka waxay xaqiijiyeen in wararka sheegaya in la hakiyey duulimaadyadii baydhabo ay yihiin kuwo markaasi isburinayo taas ayaana ka dhigan in culays weyn uu jiro go'aanno kala qaldan ama kala duwan ay soo kala baxaan dhinacyo kala duwan amare ay bixiyaan in kastoo xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda dhexe ee koonfur galbeed ay aad u xooggan tahay haddana waxaa maalmihii dambe soo baxaya wararka ugu badnaa oo muujinaya in xiisaddu laba qaraxday meeshii shala la joogay meel ka xooggan ay tagto weliba أرمها وحي إمانا ينحل في الله الصومالية دادا البدر يكون يسو إنه قام يا عبد العسيس إنه يمادا مقالدا مقدوشان يتاهم مهيم سيحال كما الدباس اللو قار مدحو حسن أيار ربا مركان انو كهورتاقو إنه, إنه كفر مو البابك دور شادة دادبان تاس هاد دي أي سوء سو أفجر يسا أرق تيدا حسن شيق دور شاقف شعود وانا سوابت اللوغ هورتاقايو عبد عسيس حسن محمد لفتا جرين lama oga meeshay arrintaa ku dabay doonto iyo xiisaddan cidda xalkeeda keeni doonto tallaabooyinka la qaadayo ayaana u muuqanaya mid hadba dhinac u janjeera lafta garan ayay isuku bilaabatay hadda lama oga cidda ku xigta iyo meeshay ku dabay doonto natiijadeedu magaalada baraawe oo caasimadda rasmiga ee koonfur galbeed ayaa hadda la ciirciidraysa ciidamo kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka yimid ciidankaas ayaana ah wa markaasi qaarkoodna ka yimaadeen koonfur galbeed qaarkoodna ay ka yimaadeen muqdisho laga qaaday saddextii maalmood eena weydaaratay lama oga marka xaalku meesha ku dabay doono wax ku soo kordha waan eegi doonaa dhanka kale aynu egno maraykanka ayaa qaaday go'aan culus oo la xiriira xiisadda etoobiya iyo soomaaliya ka dib markii ankaray si hoose hoos ugu dhigtay go'aankii ee ku saabsanaa xiisadda a waa xiisadda ee etoobiya iyo soomaaliya dowladda maraykanka ayaa si rasmiyah ugu dhawaaqday inaysan aqoonsanayn aqoonsa doonin heshiiska badda oo etoobiya ay la gashay somalilan waxana ku baaqday in xal diblomaasiya laga gaaray xiisadda muqdisho iyo adiis ababay muhiimta heshiiskai saafgaradka etoobiya marin u siinaya xeebaha badda cas ee somalilan ayaa ka cahaysiiyey dowladda soomaaliya iyo dalalka dunida waxana ku tilmaameen xadgudub qaawan oo aan geed loogu gaban laguna bannaysanayo biyaha soomaaliya in la xalaalaysto mowqafka maraykanka ayaa muujiyey darajooyinka aba darajada soomaaliya iyo sidoo kale sida ay guul uga gaarta arrimaha diblomaasiyadda danjiraha soomaaliya u fadhiya maraykanka wuxuu shaaciyey dadaallo dhexdhexaadina oo xaaladda lagu markaasi qaboojinayo hab diblomaasiyadeed inuu wada mudooyinkaan aad ayaan uga war qabna ayuu yidhi waxaana si wada jira uga shaqay doonaa inaan xaqiijinno in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xaaladda hadda jirta sidaas ayuu yidhi danjiraha maraykanka oo waraysi lagula yeeshay xarunta safaaradda maraykanka ee muqdisho waa xaalad nasiibdaraa aadna u abuuraysa qalqal kana bilaabatay is-afgaradkii somaalilan iyo etoobiya dabcan ma aqoonsanin waxaana isku dayayna inaan ku xalina dariiqa diblomaasiyadd muranka u dhexeeya etoobiya iyo soomaaliya ayaa soo shaacbaxay horhaantii sannadkan kadib markii etoobiya ay heshiis sharci daraa oo is-afgarada la gashay somalilan kaasoo gobol ka mid a soomaaliya ku dhawaaqaya inay ka helaan marinbadeed heshiiskan ayaa dhigaya in itoobiya ay hesha qayb ka mid a badda soomaaliya oo ay kiraysato halka somaalilanna sheegtay inay aqoonsi ka helayso itoobiya inkastoo adis ababa aysan weli xaqiijin midda soomaaliya ayaa heshiis kasta oo lala gala somalilan iyadoo markaasi aan fasax laga haysan u aragtaaba u aqoonsatay xadgudub lagu samaynayo madax banaanida qaran ee soomaaliya xiisadda etoobiya iyo soomaaliya ayaa ka sii dartay iyadoo markaasi uu baaqday wareeggii saddexaad shirka lagu ballamay ee lagu dhexdhexaadinayo dalalka etobiya iyo sidoo kale soomaaliya kaas oo la filayay in maanta uu ka furmo magaalada ankara ee dalka tarkiga سر رسمی لوم اگه سبب ترشیر کاس ترکو گو دحده دح حادی دح نیو او او باق دی، لکن فلقة یاش ریا يا قبای این اسکاش جمله تری سومالی یه أه مس ادیس آب با ای و کلاف جی هذا الكيلو مركزي باتشي مقدشي أديس أه أبابا هي هذا الله حنفل هو ده يسكون مريجي وشيرك الرماه دي, دي بدأ الصومالية أحمد فيغي هي الدمات كي تضبات كي تجي كشيغا مقدسين صومالي اي كفي كري صيني حرير لصا ميسو ابي تاير تجابتا كدى قال لما هاي توبي هذا الكاس او سوي او عري او عري سي دولا يا توبي دولا دي توبي ايا يدو مركزي ولي هو موغاتا ان اي كوات كي سانيسو هشيس كي صاف غارتكا اي لجاشا صومالي يدو صدوك لا عيد مدى كوسو غن صوماليا لغا غايا يودا وانا غو قرار دولا صوماليا ايا نو موغاتا غوديدو inay ka xeeladaysanayso saamaynta geeska iyo heshiiskan sharcidarrad dhibaatada uu ku keeni karo soomaaliya qodobkaas daawadayaal wuxuu ku soo kordna dib aan ka faahfaahi doonnaa oo wararkeena dambaaan ku eegi doonnaa insha allah iminkana taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo tababar usoo xidray qaybo ka mid a ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa u diray farriin kulul oo ku sheegay in loo diyaargaroobo dagaalka markaasi lala gelayo dawladda etoobiya taasuu ku sheegay midda suurtagalka ka dhigaysanay tahay in go'aan laga gaaho etoobiyan taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya jenaraal ibraahim sheekh muxyiddiid oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi taliya ciidanka dhulka ayaa hadda mataqaannaa idinla hadlay waxaana aad soo dhowaynaa amaanna haddii aad mataqaannaa aan u ogahay ciidankaanu iyo qaybihii ay ka yimideen waxaan rabnaa bl d muuqaalka i iyo kudayashada in laydinku daydo ciidan isku mida oo intaa howlgalku soo jiray oo ninka ugu yar maanta toan sano toban sano ou ma yahy ninka ugu yar oo ciidan yahay waxaan keliya ugu weyn oon maanta isugu keen keenna waxay tahay waayo aragnimada ad leedihiin dagaalk ad leedihiin waaan ka ballan qaadayna haddii alla idmo in ururkaa aaad inaan u dhammaystirno qalabkoodii ciidanka oo ay ku dagaalami lahaayeen ama ay mataqaanaa sharaftii ciidanka ay ugu soo celin lahaayeen waxaan rabaa marka ugu horaysa colalka ay ka kala yimideen min hal daraje hortaa loo soo qoro tan ku xegta waxay noqone gacanteeda ilaahay amarkiis awoodda gacanteyda inta ku jirta inaan laydinkanagranayn iyadoo ku xidhan wax qabadka wadaadaa ldikaan wen yahay guusha aan u soconna aan gaarnana wx way dalacadiina waa laydin laba elina maa ku ekaahaysa intaas waxaan rabaa marka in la ysdiyaariyo

ururkan waxaan rabnaa magaciisa inaan ku qorno bogga hore inaan ku qorno waxaa la rabaa cadowga kula dirinayo maxuu yahay muxuu haystaa muxuu awood leeyahay waxaan rabnaa marka in la istiilo la adkaysto annaguna guusha in sha allahu tacaalaa waa rajayaynaa inaan guusha aangaarayno talihii ciidanku dhulkuna waa iila joogaa madaxa owlgelinta waa kanaa taliya ururku waa kanaa waa ballannay ballantaas waxaan rabaa inaan oofino ee ama ballan qaadino inaan oofino